Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Agar hadawada bernamis ke bad rap, bernamis membahas ke berdayana bahda amandori kares channel tona media bernoda.com. The time io of good boss media sung firsa iten bagu jok tolosu edia dan mat sinting edia sing kumah nagan. Markas sidi sing bernamis shida ning leda dia sang mat sinting wala nang gali gek wal kalad me eh bes entiana sing shag sing wirgili o marte sing ogahi. Intian hanaga di walaya duku dambui life di iyo na iyo warar ki war behna di marak te insha gada sidi hordang ni ku barna iteng amal intiyo na marak te sing ku gudbina. Intian amoga na in he walagi koral i marak te insha gada misa sik kalad na gada na mai basin laha afwan laki mai basin insha gai marak te warar ki ni ku barateng war behna di akbarat ki inti marak te sidi hordang iyo na isu ku fail unna ham gudbi dong na hobi lahir ralo ku na gada. War badan madegdegayna maadaama aan wili jadiid aha mise aan usubana laakiin may basin sheegay intii maaragtay aragay raabtun shaqaaqada oo maaragtay israsaaseen oo maaragtay degmada dinsoor ka dhaxmarti ee taliyaha ciidamada nisaasan kala kala raw iyo gudoomiyaha maamulka degmada dinsoor kureed markii oo iska khilaafeen jaabka oo lan kasoo oo barbarada lan kasoo iyo maaragtay iska khilaafeen lan wal makadeerna laakiin khilaafka sayi degmada dinsoor ku jar saaso kale degmada dinsoor may baaragay gudoomiyigi amniga iyo siyaasada lanki oo magajay leeray Abdulqadir Shacbaan Abdi oo siina maaragtay dad isku heebeyin dad isku beelayin dad isku jufeyin oo maaragtay in sheega dusmad lahay kureed madduuse in muddo ilbaabada kureeday walusoon gobolka waayo xafiiska oo ka weeran ee la ka tumaan dhaawacyo nay jugnaha deereen u siina aragay walaay haqus boonada degmada dinsoor insha Allah saado hadda dareer masiin garo laakiin may ba waye in sheegada qoraal ahaan asin ku gudbi doon laakiin walaay oo maaragtay in sheegada geeku ku dambuu may ba seen sheegay intina life idii anaga doona jidka sodon ka maaragtay magaalada Baydhabo Hiirnaan asin lahayna agaf agaf ka jarta itminis may ba waye in sheegada idmadii oo hay roori leeraya maaragtay meeli munaawir oroodiya walaago eeda anka dheeratay may balaray magaalada Bood iyo maaragtay Lahadijee kureed marko oo maaragtay isu qorsheeyahay Xasan Sheekh intii magaalada Baydhabo Hadheer ciidamadii oo danab iyo maaragtay jinijinigii oo maaragtay dawladda federaalka u soo kooyo doona oo maaragtay sheekada haddu korna maaragtay lan sheegay haddana macquul ahayn ciidamo oo lafta garan intii madaxtooyada gudaantii rugan saas daraadii maaragtay meelahan binaay hayaan walaa yahay ku usboonaaday iyoona insha Allah riidaha ku sheego doona dhaqdhaqaaqada kale oo maaragtay sheegada may baragay maalintii shalay hay degmada buur hakab oo maaragtay howlgalo bilaabeen ciidamada laakiin aan may ba erar lahay maaragtay sheegada howlgaladaas ay waqtigii lambaahanay mise hooliyeysay walaal ka soo biil lahay haddii hooling ma ah bas iska mashquul yahay sidii maaragtay el borka say degmadaas ay lin hagaaji la sababtay may ba waaye may ba ogna degmada buur hakaba intii maaragtay dulmi badan culays badan maamulku koonfur galbeed u saaray halkii baabur oo xilliga shariifasan u sii hataa intii may ba ogna laha ku u say laha ku nagay oo maaragtay Abdullahi Watin la siiyay u sii maaragtay staff ngay iyo oo xalay un aragaane mise shalay un aragaane ciidamada degmada buur hakaba luka ku bilaawi oo maaragtay jamacada meeli la lahaa iyo howlgal meeli ku soo biyaan lugaayaan lanki hadhaaw ama maylaha usee maylahanka gurmada ciidamada oone maaragtay in sheegada baawurtii oo dowladda federaalka dhiibtay maaragtay dowladda koonfur galbeed la hayti oo maamulada maaragtay lanka talagalay halyeenkii hordhaan la siin siyaa la siin ku naqsadi lan oo may baawaye lafta garan in aad erigi ee maaragtay in sheegada boodi karan nagatay oo liku waardeyahay marka askari oo buurha kaba ku lugay jamaacada maaragtay hoobuse luka deere waab alxamdulillah hoob kale ma moodo kor musiibad ka baan ah saas daraadii may ba waaye illa maamul koonfur galbeed xaquuqdii xaqiisin lahayteen oo deegaankiisin ku lahayteen ciidamada rasaasan baahinyin ciidamada may ba baahinyin mana kurmad caafimaad aan baahinyin ciidamada dhiirigelin aan baahinyin ciidamada mushaar aan baahinyin ciidamada baawar un gurmadaas may ba waaye in sheegada oo adoo kulis ku reebo aan baahinyin hadda hoobi sing dagaal oo Arsenal una qaadanay sing artan oo sing kabarnay sing hayna ana maaragtay xilligeentii tamka alo kasir unsuga
elburkin suubsada magaalada in hagaajisa amniga magaalada ku shaqeeya intaas fikir ahaan jeedi lahay eedeedan ma sintin intaas aragtiday leeyu sekalbana in arag kortan laakiin walaan fadhay may bawaaye xaqoodi deegaanka lahay maamulkiisin kala haytan tiisin helan markaas ku dan bolaag dagdaga oo maaragtay amniga holgale markaas bilaawta intii ku sii horeeyd maaha magaalada ka raaraysan magaalada si amaanje suuqdan oo may bawaaye in sheega walaag hormare deegaanka ku shaqeeytan sidiisin hadaba kordhaan bilaawta oo elborku buura ka biisin soo bihaytan idiidan ma sinti abo sharaf annagada insha Allah wararkiisina barnaa tan bilaaw doon saas oo kale may ba la dareeray maaragtay beelo waanjal yeen inta quraan akhris maalmo uu yaki jarto quraan akhris jo ku dambani iyo falahaayan inta maaragtay in sheegal malaag iyo maaragtay siyaasiinta oo may ba waaye beelo say handikadeen oo may ba waaye in sheegada oo iyo dad danaystiyaal annagada inta malaagna halka loo qoso siyaasiinta seena mustaqbalka insha Allah la bedelo hol gal maaragtay klaabooyinkaasi mar roob ilaa doonaan saas oo kale may ba warbixin ahaay maaragtay ciidamadii oo booliska hayeen oo koonfur galbeed oo ilaa isiyeedka 1900 hayeen xudur 800 lugsheenay 800 oo shabeelaha hoos lugsheenay 200 reed la kari oo shabeelaha hoos ee 800 oo baydaba hayti oo xilliga shariif xasan la qoray UK mashaarka siyaasi markii loo qoray ku dambe libirood muddo hadda loo qoro wal mashaar iyo qaadan mulle wal iyo maaragtay in sheegada la sii hayay mulle magaalada baaha ka dilay talanga baah dartii haddii kor inis dili ogaa iteen laga maaragtay oriidiyo maaragtay aamen dada meeba waa in sheegal dalanyaradii meeba waa iyoonay bilaantiyo gaati bilaayay shaltiigin idoo joolna hawada bursadi diliska wada baryaha ana meeba waa in sheegal furunta mahmuud koran awlaadiyo iyo miskuwar hayaan saas daraadiye hoysin deegel seen meeba waa Niger afgan bi ku dhii iyoonay meeba waa in sheegal Mali afgan bi ku dhii hoysin deegel jartan baydaba walaha ku dareer wal ilaahay ogi idamada holgal wadan holgal hoos ee wadan tilaabooyin yaqaada doonaan mar dhow hoob ilaahay raali kana wada sadaan la dareer insha Allah warka walaay konfur galbeed ku saabsan oo dhan reedashin ku gudbiidoon bilaaw aan usubumna hanagada u faa'iideysiin laha assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.